guddida ololaha ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa guddoomiyey qalab casri ah oo loogu talagalay ololaha xisbigaasi muxaafidka ee kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasii qalabkaasi ku guddoomay biyaha guddida ololaha ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Maroodijeex Ahmed Abdi Kichande. Sidoo kale waxaa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan guddida ololaha ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyagoo halkaasii ka jeediyay hadallo ku aadan qalabkan ay guddoomayeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: farxad bay noo tahay anagoo ah guddidii kambeynka ama guddidii fulinta UK iyo laamaha iyagii iyo dadkii activist-ka ahaa inaanu halkan aanu maanta aanu keenay inaanu ku wareejino leaflets aanu soo sameynay oo xisbiga kulmiye UK ugu talagalay in door to door gobollada dalka looga qaybiyo. In runtii dee waxaanu hawl bayna sugeysaa, waxaanu soo sameynay hawshan iyo sidaa afayeenku sheegay oo tukalo ka sii horreysay oo kilibyada aanu soo duubnay. Marka waxaan farriin u dirayaa ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, codbixiyeyaasha, in ay codkooda siiyaan xisbiga kulmiye. Waa xisbiga horumarinta iyo cadaaladda wax badan soo qabtay. Xisbiga kulmiye waxaan rajeynayaa guul, insha allahu tacala inuu guuleysto ayaan rajeynayaa. Anagu runtii kambeynka gabagabadiisii baanu halkan nimi inaanu ka qayb qaadno guusha xisbiga kulmiye, insha allah inaanu goobjoog iyo xaadir ka noqono ayaan halkan maanta u nimi. Runtii kulmiye UK hawl badan ba halkaa noo taalay. Waa halka qurbajooga xisbiga kulmiye ugu badan yahay marka dalka laga tago. Inta hawl badan baanu haynay, dhaqaalihii gacan weyn baanu ka geysanay, xagga warbaahinta gacan weyn baanu ka geysanay, oo waatan asxaabtaydii hore idiin sheegtay. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa guddida xisbiga kulmiye ee UK ee xariir xirsi uu hogaaminayo. waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageeradoodan iyo taakulayntoodan ay maanta isxilqaameen ay soo sameeyeen. maxaan ku lahaa fariin ta guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga, labada musharax xisbiga oo qoran inay inoo keenaan oo qurux badan inoo keenaan oo hadilibada keliya tani ay tegeyso guryaha ay tegeyso oo dadku akhrisanayo. runtii fariinta waxay noqonaysaa fariin de wixii afka la iska yidhaaha waa wax maxaan kuraha dilibidikeeda la ilaabi karo ama markaaba aan dadku aanay aada fahmi karin ay weeye, laakiin tani waxay noqonaysaa a lasting message ayay noqonaysaa oo qofka maxaan kurahay yacni caqligiisa iyo xusuustiisa wax badan ku reebta.